maanta waxaan ku sugannahay hooyada xarumaha doorka ee magadhantiis ay ku leeyeen magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara waa halkii magadhantiis laga bilaabay dad fara badan oo aad iyo aad u badan oo Soomaaliya ayaa xarunta soo maray waan hubaa inay wada xusuusan yihiin adeegii ay ka heleen Cabdixakiin Nuur Xasan ayaa ka mid ah dadka Soomaalida maanta halkan aan ku kulmay Cabdixakiin aad baan ku salaamayaa aad baan kaga qaadayaa Cabdixakiin oo halkan aad degantahay Istanbul miya halkan baan deganahay waxbarashada waddanka u timiya halkan waxbarasho baan joogaa maxaad baratay markaa International Trade and Logistics International Trade and Logistics markaa shahaadadii koowaad baad samaysay miya halkii shahaado ugu horeysay halkan baan ka diyaariyay way marka ma doonaysaa inaad sii wado waxbarashadaada mise waad ka baxaysaa waddanka in badan inaa waxbarashadeeda sii wado baan doonayaa ilaa iyo heerka PhD-ga haddii alla yidhaahdo nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa cabdixakiin ow sidaynu ka warhayno magaalada Istanbul kumanaan waxaa ku yaala dhakhtar oo ilkaha lagu sameeyo adduunyadao dhanna Istanbul iyo Turkigu caan bay kaga yihiin dhakhaatiirta ilkaha maxaad ku dooratay magadhantiis magadhantiis waxaa aad baxay ugu wanaagsan tahay serviskeeda oo aad iyo aad u sareeya halka markii loo fiiriyo kuwa kale qarash ahaanna way kaga duwan tahay kuwa kale sababtoo ah magadhantiis ardayda halkan ku nool zaid bay u soo dhaweysaa ayagoo discount u qalma ardaydana ay siiso middeeda kale ugu muhiimsan aniga waxaan ku doortay halkan serviskeeda markii laga soo tagay iyo markii ay sameynayaan discountiga halkan waxaa zaid ugu shaqeeya rag asxaab aan nahay iyo hablaba iskugu jira oo fursadan aad ka qaali u ah i siiyey inaan kaga sameysto ilkahayga halkan asxaabtaada soomaalida aad halkan ka shaqeeya ayagaana igu dhiirigeliya oo ay dhahay kalima u bal fiiri xitaa serviskeena xitaa maalintiko markaan imaaday ilaa dhakhtarkii aan la kulmay wixii oo dhan free bay igugu sameeyeen go'aanka soo gaar go'aanka markii aan gaaray kadib bay idhaheen marka bal sameyso adeega halkan aad ka heshay maxaad ku tilmaami lahayd markaa waa adeega halkan markii rate ahaan u fiiri markii la yidhaho 1 out of 10 aniga waxaan sii lahaa 10 per 10 sababtoo ah meelaha kale markii aad tagtid dhakhtarkiina la kulantid xitaa waxay kaaga bixisaa qarash gooniya laakiin halkan dhakhtarkii cudurkii wixii oo dhan markii aad ogaatid xanuunkaagii kadib ayaa waxaa lagu leeyahay waa kaayaa fursadaas ma sameyn oo ma bilowna hawshii Cabdixakiin khayr baa kuu rajaynayaa.